السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دلهانتين باخيارتها وذا نقدها ونساي وامنتي أنه قبرتين وربحي نقصه قاري ديغان هذا سماريدو دكتي عالم كينتي سكري وركو وحاوذي كيمن يحرنطو وركي تلفزيون كيستاري مقالة هرقيسة وعان يدلسو عسين دونا هدير ربين مو أنيقو حمسي جامي حسين حمساوه قدو بداد وركيك كده وندون تانا ذاوذي الوحا كاميدا madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xariga ka jiray qayb cusub oo ay shirkadda Samsung ku yeelan doonto magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa waxa uu sheegay inaanay aqbali doonin oo gudida uu madaxweynuhu soo magacaabay Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland. waxgaradka odayaasha degmada Ceergaabo ayaa waxay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland ugu baaqay inuu soo celiyo gudoomiyihii degmada. xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka Wiciid ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanada gobolkaasi awdal. akhyaarta wada naga daawanaysay qodobada caalamka naga soo gaadhayna waxaa ka mid ah hordhaca jiljada doorashada dalkaasi Kanada ayaa waxaa la sheegay inuu ku guuleystay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Kanada. xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dalka Bangladesh ayaa waxaa laga eryay jaamacaddii ay dhiganaysay kadib markii lagu qabtay inay soo kareysatay 8 qof oo imtixaanka u galaa. akhyaarta wada naga daawanaysay kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door horona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalidu dubto iyo caalamka intiisa kale qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaanin u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.